وحسن المسلم كما يسي وضعنا إن شاء الله أنت ينكون دمينين markaynu isaga dhamayno un baynu kan kalena u gudbi doonaa asmaada insha Allah si aan isu dhaxgalin adkaaru nawm waa dikrigi hurdada marka quraankii buu soo horeysiinaya waxaad arkaysaa marka quraankuna inuu kamid yahay ugu horeeyaba dikriga Ilaahay inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun quraankii baa Ilaahay dhikri uu ku sheegay walaqad yastarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir dhikri baa Ilaahay uu talagalay quraanka cid ku aan toobaysaa ma jirto sidoo nabigu sameyn jiray calayhi salaatu wasalaam baa layna barayaa ee uu sugu daweyn jiray quraanka iyo ducooyinka yajma'u kafayhi labadiisa kaf buu qaf isu geynaya sida markuu waxaan toobsanayo kale ثم ينفث فيهما markaasuu ku tufayaa labada gacmood dhexdoodu wax yar ku tufayaa fayaqra'u fiihima wana ku akhriyaya markaas sida ka muuqanaysa tufidu ku bilaabaya mar wal u dhameeyana uu ku tufayaa waa gacmiya uu isu geeyay oo quraankii uu ku akhriyay ayuu ku tufayaa marka muxuu leeyahay bismillaahir rahmaanir rahiim قل هو الله أحد وحتى لا إله إلا عابد يا واكلي الله الصمد إلهي سجن با وحلا قستا وحلا ضنت لم يلد وحما مدلين ولم يولد لما ندلين ولم يكن له أما أهان أحد قفنا كفءا أما كفوا عذر لك ما يسامج طال مدي بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ وحن مجنجل برب الفلق إله واجد اللاعية من شر ما خلق وحكستا وابوري شركيسان كما غنغلا ومن شر غاسق يمد مدوباده اذا وقب مركو دم يراهدو هبينك اما ومن شر غاسق مد دحكلا اذا وقب هبينك مركو مدوباده waxaan ku soo dhuuntay baliya baaska ah ayaan ilaahu ka magan galay ومن شر النفاثات kuwa wax ku tuftufa fil uqad kuntimaa kuwa wax ku tuftufa ayaan ka magan galay markay wax sirxayaan waxyaabo intay kuntaan bay wax ku akhriyaan ومن شر حاسد إذا حسد كو حاسد يا شركيسان كان مغان غلا إلهي markuu xasadka wadaba بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس waxaad tiraahdaa waxaan magan galay rabbiga dadka oo dhan abuurtay iska leh ملك الناس khalqigana isagu iskaba lehan cidiba ku haysanin dadka إله الناس dadka ilaahooda iyagu ay caabudayaan cibaado xaq u leh min sharri alwaswas ka wax waswaasiye qofka bani aadamka ka shakisiya laabtiisa wax ku abuuro shaydaanka ah ayaa ka magan galay al khannaasi ay isqarinaya alladhi kaasoo yuwaswisu xumaynaya fi suduri naas dadka laabahooda kaasoo min aljinnati wan naas jin iyo bani aadam bale oo qofka marka aad iyo jeer namiimiyuhu ku helo shaydaanka uu ka daran yahay waxa dhacaysa qofkii oo caadi ah ay xumaday qabanaysa marka wax lagu akhriyo dabeetana waa ka kala wareegaya silanaanaya thumma yamsahu bihima labada gacmood wuxuu ku masaxayaa markuu sida qulacuudiya ugu akhriyo mastadaa'a min jasadi jirkiisa inta uu gaadho ayuu ku masaxayaa yabda bihima wuxuu ku bilaabayaa labadan gacmood ku akhriyay quraanka ala ra'sihi wa wajhi wajigiisa iyo madaxaasu saa uu soo bilaabaya xagga wajigu marinaya iyo wama aqbala min jasadi iyo jirkiisa intan soo jeeda xaggan horaad madaxa iyo wajiga iyo xagga soo jeedkaad ku bilaabaysaa dabeetana inta aad gaadho dhan ayaad marinaysaa waa gaashaamkii weeye hubka uu soo ridayo shaydaanku wixii laga xidhanayay yafcalu dhalika 3 marrat saddex jeer buu sidaa sameynaya oo saddexdiiba mar baad ku wada akhriyaysaa mar labaad baad ku wada akhriyaysaa mar saddexaad baad ku wada akhriyaysaa mar walbana waad ismarinaysaa saasuu nabi maxamed sameyn jiray calayhi salaatu wasalaam waa nabigii ummadda ugu awood badnaa ugu difaac badnaa innaguna waa liidanaa الله إله لا إله إلا هو إله حق لغو عابدا ما جرى isaga un mooyaan الحي القيوم وكين لشي ساي دائم توحل بهبية لا تأخذه سنة ولا نوم هردي لولا طانا ما قبط سندنا والولا هرددنا وحويان هردد وين بدنا ما قبط له ما في السماوات وما في الأرض وحو إسكال ليها وحا كسوغان سموين كيا وحا لولك كسوغان
man dha alladii yashfacu cindah ilaahay agtiisa yaa ergayn kara dee ilaa biidnihi isagoo fasaxa mooyaane cid erga isqaadqaadaysoo erga imanaysaa ma jirto yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum ilaahay wuxuu ogaanayaa waxa khalqiga ka horeeya waxa ka dambeeyo cilmi buu ku koobay ama aakhiro ka horeysa iyo adduunyada ka dambaysa labadaba uu ogi walaa yuxiiduuna koobi maayaan bishayin min cilmi shay cilmigiisa ilaahay kamida ma koobi karaan ilaa bimaa shaa wixii uu doono mooyaan wuxuu doonunbuu khalqigu ogaan karaa haddii ilaahay ogeysiiyo wasica kursiyuhu kursigiisu ilaahay wuxuu ka ballaadhay as-samaawaati wal-ard samooyinkiiyo dhulka walaa ya-uuduhu ilaahay dhibi maayo cuslayn maayo xifduhumaa ilaalinta samooyinkiiyo dhulku dhibkuma laha ma cuslaynayo waayo isaga abuurayba wa huwa alcaliyu kii sarreeye weeye alcadiimu ee weyn markaas saddexdaa qulacuudiyaa la yidhaahdo iyo aayad kursiga macnahoodu waa caynka aayad kursidiibana saas uu akhriyey oo ku jirta suuratulbaqara aakhirkeediina waa akhriyaya waa aayaadkan soo socda markaa suuratulbaqara labadaa dhinac bay kaga jirtaa aamana arasuulu nebi maxamed waxa uu rumeeyey bimaa unsila ilayhi wixii lagaga soo dejiyey min rabbihi ilaahiis oo waxyigii oo dhana iyo risaaladii walmu'minuunana way rumeeyeen wixii lagu soo dejiyey ilaahay baa ammaanaya kullun ku kastaaba aamana billaahi ilaahay buu rumeeyey wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa wa kutubihi wa rusulihi kutubtiisa iyo rusushiisa laa nufariqu bay yidhahdeen kala kaxayn mayno kala qaadi mayno bayna axadin min rusulihi rusushiisaa qaar ka mid ah oo sida yuhuudda iyo kiristanku sameeyeen waxay idhaahdeen qaarna waanu rumaynaynaa qaarna waanu diidaynaa laakiin ma kala qaadaan mu'miniintu iyo rususha ilaahay way wada rumeeyaan wa qaaluu waxay idhaahdeen mu'miniintaasi samicnaa wa adacnaa maqallay oo aqbalay wixii naloo sheegay qufraanaka waxaanu doonaynaa nadlubu qufraanak ilaahu dembidhaafkaagun baanu doonaynaa rabbanaa yaa rabbanaa wailayka almasiir meesha loo soo noqonayaana waa xaggaago aakhirana waa rumaysanay laa yukallifu allaahu nafsan ilaahay nafna ma saarin ilaa wuscaha awooddeeda mooyaane diintoo dhan waxa ilaahay uu dadka ka doonayaa wixii ay kari karayaan lahaa maa kasabad naf waliba wixii ay shaqaysatuunbay leedahay khayra wa calayhaa maktasabat dusheedana waxa saaran wixii dembiya ee ay shaqaysatay rabbanaa bay yidhaahdeen mu'miniintii ilaahyagiiow laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin in nasiina haddaanu ilowno aw akhda'naa ama aanu gefno gefiyo ila wixii nooga dhaca ilaahayow ha noo qaban rabbanaa bay yidhaahdeen ilaahyagiiow walaa taxmil calaynaa isran culays ha nagu xambaarin wax culus ilaaha wana saarin sidii ummadihii hore kamaa xamaltahu sidii aad u saarteed u xambaarisay cala aladiina min qablina ummadihii anaga naga horreeyey yuhuuddi iyo kuwayaalaha sidii axkaamta culculusoo loo saaray ilaahu annaga ha noo saarin bay ku ducaystaa rabbanaa ilaahayagiiyo walaa tuxamilnaa ha nagu kalifin maa laa daaqata lanaa bihi waxaanaan kari karayninba wacfu cannaa ilaahayow iska kaaya caf waqfir lanaa ilaahayow noo dhaaf warxamnaa noo naxariiso anta mawlaana hiiliyahayagiiyo gargaarahayagaa tahaye fasurnaa nooga hiili cala alqowmi alkaafiriina kuwa gaalada ah marka aayaadkaa suuratulbaqara u dambeeyana macnahoodu waa caynka markaad sii seexanaysa kuwaana waad akhriyaysa waa wardigii qaaligaha wey waaya dikrigu markuu qofku sii seexanaya akhriyaya kuwana ka mida bismika rabbi ilaahayow rabbigayow ismigaagii aniga oo kaashanayaan wadactu jambi dhinacayga dhigay dhinacayga waxaan dhigay bisinkaagaa ku dhigay wa bika arfacuhu adiga sababtaadun baan kor ugu qaadayaa dhinacan oo haddii aad garabkayga gashuun baan kici karaa wey ood tiiriso fa in amsakta nafsi ilaahay haddaad naftayda qabato aanan sooba toosinoo idishana farxamhaa ilaahayow da isaga naxariiso ilaahow tan haddii aad sidaaba igaga qaadda u naxariiso wa in arsaltahaa haddii aad sii daysoon soo toosana faxfadhaa ilaahayow waxaad ku ilaalisaa bimaa taxfadu bihi waxaad ku ilaalisa cibaadaka saalixiin addoommahaaga waa wanaagsan markaa qofkii kolkuu sii seexanaya wuxuu diyaar u yahay inay kawba ka tidhaahdaba inuu dhintaba inuu soo toosi waayaba intaasunbuu ku fikiraya mar walba geerida daaqadu soo dhiganaya gadaankay u suran malag mid malagga iska fogaynayaoo aroorta adoo digdiglaa toosaysa odhanayo alamkuun sii buuxinaya maa ha buuxiya alamkoo shaqadiisa ha u diyaargaroobiya saacaddiisa laakiin malaggana diyaar buuyi allaahumma ilaahayow innaka adigu khalaqta nafsii naftaydaad abuurtay wa anta tatawafaaha adunbaa oofsanaya
tan adun baa dilaya intoodii abuurtay haddana adun baa nafta iga qaadi laka mamaatuhaa wa maxyaaha geerideedii iyo nolosheedaba adaa leh laka mamaatuhaa wa maxyaaha geerideedii iyo nolosheedaba adaa leh adaa i nooleeyey adun baana i dilaya in axyaytaha haddaad noolayso faxfadha ilaahu ilaalin ilaahayna wuxuu ihi fallaahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu raaximiin cid wax ilaalisa ilaahay baa u wanaagsan una naxariis badan wain amatahaa ilaahayow haddii aad dishana fakfir lahaa ilaahu miskiinadan isaga dhaaf ilaahu iska kay dhaaf allaahuma innii asaluka alcaafiya ilaahu caafimaad baan ku weydiistay cudurka iga caafimaadi cadaabka iga caafimaadi dembiga iga caafimaadi xumaanta iga caafimaadi waa ducadaasi weeyaduna ducada kale iyadana la akhriyay markaad sii seexanaysaa waxa weeye allaahuma qinii cadaabaka ilaahu cadaabkaaga iga badbaadi yowma tabcathu cibaadak maalinka aad soo saaraysa addoommahaaga ducada kale la akhriyayaana waxa weeye bismika allaahumma amuutu waaxya magacaagun baan ilaahayow ku dhimanayaa ku noolaanaya anigoo ismigaaga xejisanayo ilaahayow ku rumaysan ayaan dhiman oo aan noolaanaya marnaba mid carabka ka dhigaya may waa wardigii la akhriyay markii la sii seexanayay subxaan allah walxamd 33 saddex iyo soddon baad ku celi subxaan allah sidii wardigii bacda salaad oo kale walxamdu lilaah 33 saddex iyo soddonna alxamdu lilaahi wey wallaahu akbar allahu akbar markaa waxa weeye wowaa la socda wallaahu akbar ayaad odhanaysa 34 afar iyo soddon markaa boqolkiibaa isku buuxsamay tan u dambaysa afar iyo soddona laba meeloodoo min 6 iyo soddonah min 3 iyo soddonah iyo meel afar iyo soddonah saasaa boqolkii uu ku buuxsamay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiid saxiixa ku yidhi intan qof ayaa ka soo cabatay shaqaalo la'aan inay gacmihii daaleen oo wixii ay ridqaysay iyo waxay tumaysay ay ku daashayba aabadee addoommahana dadka u qaybinaysa maad qaar anigana ay sii shaqaalo ah intanunbuu u dhiibay sidan u wardi unbuu dhaabo markaa waaba tacbaanka waabad ka nasane adigu inantaada afar midh baad siin lahayd shaqaalaha laakiin nebigu wuxuu yidhi anigu wuxuunan ku hayaa wardiganunbaa ku hayaa saddex shaqaalaaba way kuu dhaamaa markaa qof shaqaaliiba tanaa uga fiican marka waxaa laga fahmayaa halkaa dikrigu wuxuu bi'iyaa culayska ruuxda iyo culayska jidhka labadaba markaa qofka ilaahay xusaya daakirka ah iyo ka qaafilka ahi isku awood maaha jidhka iyo ruuxda labadaba markaa waxaa lagu baabi'iyaa daalka laftiisa ayaa lagu baabi'iyaa dar badan haddaad intaa u sheegtaa tiraa dikrigaa daalka baabi'iyaa waan inaga daabay ku odhan doonaa waan inaga daabay ku odhan isma qabanaye cunnadii iyo hurdadii iyo maydhashadii waxaa saabi'iye ayay kugu akhrii doonaan laakiin tan nebigun baynu raacaynaa calayhi salaatu wasalaam wadigoo maanta oo dhan daalanaa markaad tan akhrido waad nasanood nafisiba iskeedadana isteerinka iyo arrinka mixwarka waa jidhka waa ruuxda marka ay ruuxdu nasato jidhkuna wuu nastaa qofku hadduu faraxsan yahay oo mafsuud yahay waxba ma yeelo culayskan jidhku hadduu laakiin maantao dhan ha fadhiyo waxbaba ayuu qabanine leewarka hayo oo maskaxdiisa culays badan iyo warwar iyo qalaq iyo naxdina ay saaranta halkaaba ha iska fadhiyaba wuu daalan yahay ودانليه وتعبانيا بل عذرada ugu khatar badan baa ku dhacaya cudurrada ugu khatar badan iyo waxa ay ka yimaadaan deganaansho la'aanta haday maskaxda tahay iyo haday ay macaanka tahay iyo haday dhiikarka tahay iyo haday calool xanuunka tahay hadaan ku iraado calooshu markay maskaxda ku xanuunayso way shubantaa oo maba fariisato de waa inaad rumaysato dhaqaatiirta weydii marar fara badan baa qofka isagoo calooshu ay xanuunayso ama shubmayso arrinkaasi uu maskaxda yahay maskaxiyan baanu qofku u deganayn qalaq nafsiyaha haysta keenaya calool xanuunka saadaradeed maalmaha uu faraxsan yahay way nafisaysaa calooshiisu kullu dhalika wuxuuna ku muujinaynaa deganaanshaha ruuxdu wuxuu keenaa deganaanshaha jirka deganaanshaha ruuxdana digriga asal ah digrigii marka aad si seexanaysa kana kamida اللهم رب السماوات السبع إله السماوين كدولك تضبط السماء إسكاله ورب الأرض يدولك إله رب جواه ورب العرش العظيم عرش جوين إله إسكاله ربنا ورب كل شيء عرش العظيم عرش جوين إله إسكاله ربنا ورب كل شيء إلهي رب جيجاها شيء والبنا رب جيسا هذا فالق الحب والنوى بل دعاء حيل ديران تذاك
dhallaaxday qaadaysaa wax walba ilaahay uu leeyahay bay si dhaba u sheegaysa faaliq alxabbi wannawa xabada yar ee soo baxaysa dhulka ka soo baxaysa ilaaha kala dilaaciya si uu geed u noqdo wannawa iyo laftimireed geedka dheeraad aragtee laftimireed waxa xabada yar buu ka soo baxaya ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان صدح ذا كتاب إله سودة جيو أعوذ وحن كام جنجليا من شر كل شيء وحول البشر كيس من شر أعوذ بك من شر كل شيء والبشر كيس أما جن هذا أما جن إنس هذا أما بحر هذا وعدونا هذا شيء قاسو أنت أخذ بالناسية فودي ساعتيس garaadku halka uu ku jiro iyo jihayntiis shay walba ilaahay baa hay foodiisoo jihaynaya wax isjiheeyaa ma jiro Allahumma anta adu ilaahay al-awwal ki horeeyaa to falaysa qablaka shay waxba kaama horeeyaa wa anta al-aakhir ki dambeeyaa to falaysa ba'daka shay wax ka dambeeyana ma jiro tagidna ma laha ilaahay wa anta al-dhaahir ki muuqda to falaysa fawqaka shay wax ka sarreyn kara ma jiro وأنت الباطل كي باطنا باطها فليس دونك شيء وحكاسك يا مجر وحول بحوغال باط وحول كباك قالبات وحول بعضا كهرية وحول بعضا كضنباية هو الأول والآخر والظاهر والباطن حديث كان في السرية آيات داك سوغان سورة الحديث بلوغيدة اقضي عنا إلهي وحد نقب حساء دينت وأغننا من الفقر إله فقر قانا نقف الله فقرنا waxaad naga dhigtaa kuwa ka fayow deynta iyo faqrigu waa dadka labada gobonimada ka lumiyo haday deynina ku fuush faqiirna aad noqoto di qof iimaankiisu buuran yahay mooyaan mid kale uu nacasoobaya mid kale waa la adoonsanaya mid kale waa la faruur xiranaya dhinacii la doonaa loo qaadanaya marka deynta iyo duruuftu labadaas oo dadka helay caalamul islaam waa labada lagu adoonsado maanta ظروف حالة أبور بالغو سمينا ظروف مركز ظروف تالغو سمينا طبيعتنا لغو حكسينا ياين لجهيو لما ذا سيلا هاي مركز سيسي عنيس إلهي كما انقليس وحا فرابل الحمد لله الذي أضعمنا إلهي نقودي أيام هذا إلا والعشي سوى حوال عمته وسقانا ورابيه شراب وكفانا نقف الله وآوانا نسود ويقوري ندتشي فكم بدنا من منع لا كافية له وحكو في لنباء أنو ترين ولا مؤوية وحكو ردتشي أنا أنو ترين إمسا قحيو علا مري إمسا إلهي كفر نضاف كنولك الله لا وحبه وعيبا إمسا وح كافية إيا وحسود ويبا أن هيسنين دا مركا إلهي وحادقو ما هاد نقضي عنادي إيا عبيدي إيا قريقات كنا سنة يسير قشي meelo kale ma eegayo qofku iyo guriyaha dadka kale iyo waxay cunayaan wixii sanbaa ku filan ilaahay ugu mahadnaqayaa uu afdhigay nicmadiis ayuu afdhigay ma boodsana markaas uu ilaahayna u kordhinaya intaas aad akhriyaysa marka si seexanayso waa qof miir qaba la yaqaan Allahumma aalim al-ghayb wa shahada ilaaha ogsoon waxa maqaniya waxa muuqdo faadir as-samawati wal ard aburaha cirkiya dhulkow رب كل شيء ومليك شيء والب إله إسكاله ومليكه شيء والب إله ربك وملك سنة يسقو إسكاله أنت أذوق أشهد وحنقر أن لا إله إلا أنت إله حق لقو عابد أين نشرين أذيك أمويا أعوذ بك وحن كام قال من شر النفس نفط إذا شركين إلا هذا نفتك وصاب مرح ستعيدنا كاتشوتشين ميس هي ذا يسوى استرولينيس إله تاي قفل الله ومن شر الشيطان والشرك شيطان كشركي سيئو قال لي مديس إلا قال لي ممركة والرئيب على سيئة وحاو الرئيب بضيعته والرئيسو بندق بني آدم كوا قال لي كمثل الشيطان إذ قال للإنسان كفر فلما كفر قال إني بريء منك نركة والرئيب قالوا قل لي إلهو قال لي مديسان كاما قال وأنا اقترف فإن قاطع على نفسي سوءا نفتي إذا الحمار قاطع إله حمانة النفط إذا قادنا يسيق بدباد وأنا جره إلى مسلم إيه حمان ذاتك وارده ذاتك نين الحمان وجيون وارده ونهر سيد إلهي وان كان مجن قلي أنت أسود دعاء مركز آخر ثم يقرأ قف كيسي حنا يوحو آخرية تنزيل السجدة سورة الله إلى سورة السجدة أيو آخرية وتبارك الذي بيده الملك يتبارك لا سورة
إن يربط كو أخرية ساكوبان يقرأ وردقنا ولا ب20 دقيقة ما قاضني يروه هاي دم أدور الله هذا لا أي من حاجة الذكر جود ويس أذكرت كونا كمذا اللهم أسلمت نفسي إليك إله النفط يدي وانكودي أنا قم وذا إله وان سكادي وفوضت أمري إليك أرن كيجنا أذان كوبان دقا ووجهت وجهي إليك وجهي كيجنا حاجة كانوا سوتشيدي وألجأت ظهري إليك دبر كيجنا وان كوتيري عدة كتير سنة ساعة وتاجر هذا مركز ظهري كيجا دبر كيجا وأذان كوتيريو تعيد كلام له رغبة ورهبة إليك رغبة أنيقو كرتشينية ورهبة أنيقو كعب صناية إليك حق أجان كعب صناية حق أجون بنا رتشينية منك بي مركات النقود رغبة إليك ورهبة منك أنا كعب صناية هذا كرتشينية لا ملجأ ما لك لا مجرد حسني من قلعد لك لا مجرد ولا من جاء فكشنا مجرد منك أديك لقى فكره إلا إليك هذه مويان مركب ملجأ وقلعد الله قاله منجوهنا وخلاص يبدباد ما لقانا ما جرتو بدبادنا ما جرتو هذه لقى بدباد أما لقى فكذا إلا هذه مويان قفكها عرروا هذه كعر آمنت بكتابك بن رمي الذي أنزلت قرآن كتسود جسير رمي قرآن كان ينهي السنة إلهي نقول قلاضي والنبي كان هو الرمي الذي أرسلت نبي أسودرت وبنبيك الذي أرسلت نبيك أتصادرتين وين ربي أنت هتي وقفك إلى هذا النبي يقولي فإن مت على الفطرة دينتي إسلام كات كل مت هذا يصير كأجه دعاء أو كو أي كاتل هذا دينتي إسلام كات كل مت تاسو النبي كبر خاتك عليه الصلاة والسلام حديث كان صحيحين كسوغان مركا أصحابي وحو يري وبرسولك الذي أرسلت markuu ducaadan ka daba akhriyay nabiga ayaa wuxuu ku bedelay wa bi rasuulika alladhi arsalta wuxuu siri arsalta iyo rasuulika isku hagaaji markaana wuxuu kada waxaan ku yiri wa bi nabiyika uunde bi rasuulika ku bedeli marka culimadu waxa ay leeyihiin macnaha uu nabigu u diiday waxa weeye fasaaxad xagga macnaha fasaaxad xagga luqada iyo faa'iido xagga macnaha waa eray soo laba noqday لكن بالنبي كي أرسلت دوا نبوة إيه رسالة لا بكلا معنى شيء والنبوة دي بقى جود بلارن رسالة دي نوا سيجار مركا أنبياء دي نوا كتير رسوشي نوا كتير تاسع كنجان سرت كلا كتير تاوه حوي فائدة ده هي دعاء إن الله بدل كريم علماء الحديث واحد قبل شيء لا يقانا الرواية بمعنى الحديث عن الحديث هنا دوران كرتو ومعناها حديث كي وشيء إريا عربي أو كلام تدو استعماشه آيات سلا ساس النبي ويري وصيدو معناها حديث كان يقول راعي إريا دي تحكي لنا بعض هذا لكن تسوح كوبنا أنت وحي أنا هين دعوين هي أذكرت دعوين كي أذكرت يدو حديث كل الدليشنا يو سيدو دم بيجي لقول دينا يلا حفظها وما روى ابن عازم لا يدعونه فإن ذاك في الدعاء سنن wixii barabnu caasib warinay oo eraygan ah waxa uu soo sheegayaa in ducooyinku ay sunan yihiin kuwa sidooda loo raacay marka wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam marka aad adigoo weyse qaba dhinaca midigta u seexato ama dhinaca gaba dhigto waliba dhinaca midigta intood u seexato aad weyse qabna ku seexato dikrigana akhrido kolka waa kugu filaanayaan saa uu xadiisku sheegay الدعاء إذا تقلب الليلة قفكو هدوها بين كيس رقا دعوا أخرية تينا فهيدو حل الدونية مركز تيس حصوصا تبين خير تلعظم وابد هرديو انت تسوي رب الاركتو دينا عن الكدالي ايا دينا عكالي سر رقيس انت اسال قولي كسي قارسي وح بالكورا وقت كلنا وابا انت تسرقيس تسي قميسي ايا لقولي انت نقارسي إلا ديك لوح كلا قليه لا إله إلا الله الواحد القهار وإله كليدة القياض وما رب السماوات والأرض وما بينهما سموينك يدولك أنت كرد حيث إله إسكالوي العزيز الغفار كي أود بدنوي عزيزة أمام بدنوي غفار هدن بقاد الله دعاء الفزع في النوم ومن بلي بالوحش
wuxuu tanawaa ducadii iyo digrigii la akhriyay alfazac markuu argagax ku dhaco qofka fi nawm hurdada iyo waman qofka buliya lagu ibtileeyay bil wahshati didmo iyo cidlo ayaa qofkii lagu salidayo habeenkii buu argagaxaya waa anfariiraya waa qarwaya wuu qaadiroonaya ama dubaab baabadee helaya dubaabku waa luqadda ay ku hadlaan dadka qayila waxay ku leeyihiin xalay maan seexanoo dubaab baa helay dubaabkana talo muxuu yahay ma naqaanayno laakiin waa wax ku soo tukubaya marka waa waxshadan uu sheegayo oo qofkii oo cidloobay oo balwadi ku dhacday oo maskaxdiisii birbiraha bixisay oo khiyaali baa ku dhacay ruuxdiina way khafiiftay cudur baa ku dhacay jirkiina cudur baa ku dhacay marka cidlowgan ayaa ku dhacaya saadaradeed caruurta sasta iyo qofka sasaya habeenkii boodaya iyo dadka qarwaya dadka qaarkood baa isagoo iska soconaya hurda waanu hurda marka la garaacaba la toosinaya raasuu fadhiisanaya waxa soo dhan ducooyinkana lagu akhriyo أعوذ بكلمات الله تامات إلهي كلموينكي سيبان ديرتان مغان قلي دمايس كتراء وكتبت وسودتشي هي كلام كيس وكلمديس من غضبه على لسان كم مغان قلي وعقابه على كيس وشر عباده أدومه شرك أيلين ومن همزات الشياطين هي الشياطين توسواس كوده هي وحشد يدد ماذا يكون أبوران شياطين تقف أيها كم قال إلهي وأن يحضرون نونتي بقى وأن يحضروني هي إن الشياطين تيقصوا حاضران بل قفك الشياطين كسوا أرورين أي دوشي سيصوت بأن كسوا حاضرين ده خير ما يالله كي ملايك كسوا أرورتين وخير كالشياطين كسوا أرورتين هدو يفك تشوغي هدي وصير لمن يلا بضا بكركار كي ويدارني أي ويدارني بعد السال خير ما يفعله وقفك وقفك أخرى من رأى الرؤيا قفك رؤياك أو الحلم أمر ضرب يسلل وحبو أرك رؤيا أرك حلم يقول واك إسكو ولا قنا قفك ضد برك السماية مركا منامك هدو ونكسين قيبها النبي نمدا ميت كمدا ويبو كشيء النبي عليه الصلاة والسلام وأنا بشارة قفك مؤمن كايل هايوسي لكن منامك هدو حوي دور سياد بكو إيمان كرا بدويانا إنه شيطانك كعياري وامد سيدنا مركا للسمينية وحل بعض الصورة قلا إن قفكني وحو آدوغا فكري أما ما أنت أو أركي إنه كل رياضة وحسد هذا صورة قلا أرهن عافي ماذا نيتي وقفك السيبة هدي علوشو أي حنون يسيو مسكحدي سوء خلق الباء كل عاهدين كاسو هردادنا ويكحو معطاه صدح رميد كالصباح هاتيه arrimahani marka ay kugu yimaadaan habeenkii adoo hurdee maraamka noocan aad aragto talaabooyin kala qaadaysa marka hore yanfuthu an yasaari thalathan dhinaciisa bidix buu saddex jeer yaro khafiifa ku tufaya oo candhuuf yaro khafiifa ayuu ku tufaya nafadku wax yaro khafiifa la raacinaya saddex jeer yastaciidu billahi min ash-shaytaan ilaahay buu shaydaanka ka magan galaya wa min sharri ma raa iyo waxa uu arkay sharkiisa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن شر ما رأيت إلهي والشيطان كي يوحى نركيبا شركي سان كما ينقل صدح جرب كوع العلنية لا يحدث بها أحدا وسيد النبي قيل عليه الصلاة والسلام قفنا وقوى الربي مايو والرواية وحيد فإنها لا تضره رياضة سيدي ما يساعدان وضدك وقشاكين وحال لقى فاما يهدوك شاكيا وحي حماينا ديبي كرتو طلابة الصدحات وحوي يتحول عن جنبه الذي كان عليه لنعيه هردينا ويسكر رقيا هدو ميدك تو هردي حتى بيدحدو يسر رقيا طلابة أفرادنا وحوي يقوم يصلي ويستاقيا وتكنيا إن أراد ذلك هدو الصلاة دور هدو كاري كارنا صلاة كدر يا ويسيا صلاة كدر وركيسو انت سوكو هاري دونا وحي حماية للسعودي أما وحي كوي بهالكا سوكو هاري تلابوين كاس شنطة أيو قاضية أفعالية أذكار دعاء قنوت الوتر والدعاء دي الآخرية هذه يتجار مركة وترقة الدعاء دي لقوا آخرية مركة وصير لمانية اللهم اهدني في من هديت إلهي هنوني يقدر ضدك هنونيس وعافني في من عافيت
dadkaad ilaahay oo caafimaadisay anna ila caafimaadiyo igu dar watawallanii fii man tawallayt ilaahay oo ixil qaad oo iga mas-uul noqo oo arrinkayga ilaali fii man tawallayt dadkaad adigu xil qaadeed arrinkooda gacanta ku haysee tawalliday ilaahu kuwaa igu dar wabaarik lii fiimaa acdayta waxaad isiisayna ilaahu ii barakee waxa lagu siiyey hadduu bilaa baraka noqdo waa balaaye waqinii shara maa qadayta waxaad xukuntay sharkiisa ilaahu iga badbaadi go'aamadaada wixii shalay iga dug fa innaka taqdii adugu waxbaad xukuntaa walaa yuqdaa calayk adiga laguma xukumo laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun laguma xukume adunbaa u xukuma innahu arrinku wuxuu yihi laa yadillu ma dulloobo man waalayt ciddaad adugu xidhiidhiseed soo dhowaysay dulli ka dheer walaa yacizu sharaf ma yeesho man caadayta ciddaad colaadisa ee cadowga kuu noqoto cisi iyo sharaf ma hesho tabaarakta waad baraka badata ilaahayow tabaarakta tacaalayt xumaan oo dhan adigaa ka fog rabbanaa yaa rabbanaa wa tacaalayta waanaad ka sarraysaa wixii aan ku habboonayn oo dhan allaahuma innii acuudu biridaak ilaahay waxaan magan galay raalli noqoshahaaga min sakhadik cadhadaadaan ka magan galay ilaahay ow waxaan ku weydiistay raalli noqo inaad iga raalli noqotoonad ii cadhoon wa bimucaafaatika cafiskaagaan irkadoon u cararay min cuquubatika baan ka cararay ilaahay ow icafiyo hay cuqubayn wa acuudu bika minka acuudu bika adigaan kuu cararay oo minka adaan kaa cararay dhibkaad leedayna waan ka cararaya dheeftaadana waan doonayaa laa uxsii hanaa'an calayk ilaahay uma koobi kara ammaantaan ku ammaanayo anta adigu kamaa anayta calaa nafsika saad naftaada u ammaantay kuuma ammaani kara ilaahay aniga intaan ritay waa intaa intaan aqaaneen ogahayna waa intaa laakiin ammaantaada adigunbaa ogsoon inta ay tahay adunbaa garanaya allah allaahumma iyaaka nacbudu ilaahay adun baanu ku caabudaynaa keligaa markaa ducadan iyadu sida saxiixa ah tan soo socotee intaa halkaa ka bilaabmaysaa ilaa wanakhlacu man yakfuruka laga gaadho sida saxiixa ahi waxa weeye in cumar bin khadaab isagu uu ku dhawaaqu akhriyey markaa dee sunnaha khulafadana ku dayda bay ahayd laakiin hadalkii rasuulka ma aha sida saxiixa ah ee cumar baa laga wariyaa waa athar mawquuf saxiix calaa cumar bin khadaab radia allaahu canh allaahuma iyaaka nacbudu ilaahaw adigun baanu ku caabudaynaa keligaa walaka nusallii wanasjud adiga un baanu kuu tukanaynaayo oonu kuu sujuudaynaa wa iyaaka nasca wa ilayka nasca xaggaagaan u soo ordaynaa xaggaaga ayaanu u soo ordaynaayo wanaxfidu aanu u soo degdegaynaa naxfid aanu u degdegaynaa nusric xafadada waxaa la idhaahdaa da'yarta yaryaree loo awow yahay ee waalidka awowga uu dirdirto sida ilaahayba ummadda markuu inoogu manno sheegtay wuxuu ilaahay siiyey dar xafada ayuu ilaysay oo markaas loo awow yahay naxfid marka xaggaagaan u soo degdegaynaa narjuu raxmatak naxariistaadaanu rajaynaynaa waa nakhsha cadaabak cadaabkaagana waa ka baqanaynaa inna cadaabaka ilaahay cadaabkaagu bilkufaari gaalada mulxaq mid la haleeshiinaya wey ama mulxiq mid haleelaya wey ismi faacil iyo ismi mafcuul labadu waa ku suuragalo marka mulxiqna waa kii haleelaya cadaab mulxaqna waa kii la haleeshinayo ilaahay adiga ku ridaya gaalada allaahumma inna nastaciinuka ilaahay gargaar baanu ku weydiisanaynaa wa nastaghfiruka dambi dhaafna waanu ku weydiisanaynaa wa nuthni calayka alkhayr ilaahay khayr oo dhan baanu kugu ammaanaynaa walaa nakfuruka kaa gaaloobi mayno wa nu'minu bika waa ku rumaynaynaa wa nakhdacu laka waanu isu kaa gaabinaynaa isu kaa miskiininaynaa wa nakhlacu man yakfuruk waxaanu ka beri noqonaynaa ka fogaanaynaa ka cararaynaa ka kaa gaalooba wa nakhlac waxaanu sida dharka u siibaynaa oonu ka dhexbaxaynaa ka fogaanaynaa natruk man yakfuruk ka ku diida waanu diidnay ilaahay ka diiday ka daba cararaa ilaahayna isagu diiday marka saasaa ilaahay subxaana wa tacaala la isugu xidhaa الذكر عقب السلام من الوتر وذكر الآخرية صلاة وتر مركا لقبح سبحان الملك القدوس بالآخرية 3 مرات سطح جير إلهي بحمان كوفا أو كوفا حمان والثالثة مركا صدحاتنا يجهر بها قفك كرب وقاضي يا ويمد بها صوته عطك كرب وقاضي يقول وحلي رب الملائكة والروح سبحان الملك القدوس رب الملائكة والروح وأذكارت الذكر كربا لو قادي سيدي بعد الصلاة من الصلاة مركز الصلاة لقبح
دعاء الهم والحزن والدعاء دي الآخرية مرك همي يحزن وكودعه ووروركي ولاعي والبهارك وللوغي فرها بضنا وحاوغا كودا كعه waxaan gaalada wareeriyay way iyadadka iimaanku ka yaraada amaan iimaan balahayn hami iyo xusni un baahaysta uu karayaa un qof uu karayaa waxa istrastiga ilaadan qulubki Allahumma inni 'abduk adoonkaagii baan ay wabnu 'abdik adoonkaagu inaan ku dhalay baan ahay wabnu amati adoontaadu inankay dhashay baan ilaa hooyadana ilaahay baa adoonta naasiyati biyadik ilaahay oo foodaydu gacantaada ku jirta adaa ii taliya adaa ii hogaamiya oo haya foodu markaa wuxuu ka turjumaysaa talada qofku halkay ka soo fushay go'aankiisu baa naasiyadiisa iyo foodiisa ku jirta maadin fiya hukm ilaahay xukumkaagu wuu igu fulayaa waxaan diyaar u ahay xukunkaaga iyo sharcigaagu inuu igu fulo adlun fiya qadaa ilaahay go'aankaagu aad igu xukuntaa waa cadaalad as'aluka waxaan ku weydiisanayaa bikulli ismin huwa laka magac kastood leedahay baan kugu barayaa samayta bihi nafsaka oo naftaada aad ku magacawday aw anzaltahu fi kitaabik ama kitaabkaaga dhexdiisa aad ku soo dejiso quraanku asmaa badan oo ilaahay uu leeyahay buu xusaa aw allamtahu ahadan min khalqik ama aad bartay adoon khalqigaaga kamida malag iyo jin iyo insi mid kastaba aade adoon wanaagsan oo khalqigaaga kamida aad bartay aw ista'tharta bihi ama aad la goonin noqotayba fi ilmi al-ghayb indak ilmi al-ghaybka xagaaga ku maqan magac adigu aad kula goonin noqotay oo aanad cidba u sheeginba kaana waan kugu bari marka halka waxa uu noo muujinayaa xadiidkaas asmaada ilaahay inaanay ku koobnayn 99 ku sheegay nabigu kaleey salaatu wasalaam iyo inta kale nusuusta ku firirsanba in badan oo laynaba soo gaarsiinin baa jira in badan oo khalqiga qaarkooduna ogyiin baa jira waa mas'ala aqoonta runtii ay tahay in la ogaado intaasaan kugu bariyay waxaan ku weydiistay an tajcala quraanka inaad iga dhigto rabiica qalbigayga kii barwaaqeeya baraariya rabiic waa gugade kugu muxuu markuu dadku gugu u doo way farxaan waanay barwaaqaystaan ilaahay quraanku uu barwaaqo ka dhigaa qalbigayga quraanku uu ka farxiyaa qalbigayga sida guga loo farxo wa nuura sadri laabtayda kii iftiimiya ilaahay quraanka ka dhig wajalaa huzni murugadayda iyo ciilka haya midiga dul qaada ka dhig wadahaba hamigayga midiga tagsiyeen ilaahay quraan ka dhig marka dawada qalbiga iyo dawada ruuxda inuu quraanku yahay ayaa xadiidkaas u cadeeyay wa sahih ahmed banawari wa ducadii wali murugadii qulubka iyo qaadan waaga nolosha dadka qaar kood ka hor yimaad Allahumma inni a'udhu bika wa han ka magan galay min al-hammi wal-hazan murugadii wal-ajzi wal-kasal aajisnimadii wahsigiya tacbaannimada wax qabsi la'aanta wal-bukhl bakhaylnimadii wal-jubni fulaynimadii وضلع الدين يدين تو إنه يجا حوق بلطو وغلبة الرجال رجو إنه يجا حوق بطا رجو نوع والله جاي على ذين يكون الدين تقوله رجع الدين تقول إنه يجا يدل بوحيانا يجا أتكالا أما رجع ده ببع مركز الدين تي دنيا دي بكسعة دنيا ددلي يدد كيبا إلهه يعني يجا أتكان hadday dadkii dunyadu ka adkaadaan deedii qariba kuma dhignaba dad baad adoon u noqotay dunyada adoon baad u noqotay waa daymaysanta diiqad sadiga diiqad bagalay hamiyo xusniba markaas ay ku dul baxeen waanaynu arkaynaa ducada laga akhrisanayo deyn inay mar kale noqonayso waa murugadii xusnigana waa laga akhrisanayaa markay deynta kugu cuslaatana waa ducooyinka la akhrisanayo ducaa'ul karbi weeytani markuu qofku kurbaysan yahay كديديه سوى عبنا يعتابيه دعاءنا إلهي ولا عبنا لا إله إلا الله العظيم الحليم وإلهي وإنا حليم كهاية القات كبضنا لا إله إلا الله رب العرش العظيم وإله عرش قوين اسكلها لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض إله حق لقو عابد الله سموين كيرلك اسكلها ورب العرش الكريم عرش قوين اكسنا وإله اسكله سبحانه وتعالى ducada hore waliba nabigu aad buu badin jiray inuu marka hamiga iyo xusniga ku soo maraynay ducadana waqtigaas al akhri iyadana
ducooyinka la akhriyayo waxaa ka mid a marka had iyo jeer kurba ay qofka hayso si uun musbaar ugu taagan yahay musbaarka nolosha markuu kugu taagan yahay aad qandhaysanta wax kaasii yihiin kuwan aad akhriyi allaahumma raxmataka arju ilaahay u naxariistaadaan rajaynayaa falaa takilnii ilaa nafsi naftayda ha ii xil saarin oo ha igu hallaynin darfata cayn ilbiriqdeed wa aslix lii sha'nii kullah ilaahay arrinkayga oo dhan hagaaji arrinkayga oo dhan ilaahay isku hagaaji laa ilaaha illaa anta ilaah xaq lagu caabudo loo ciirsadaa ma jiro adiga mooyaan laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin nabiga ducada akhriyay intaasun buu celiyay nebi nuun ama saaxibulxuut nibiriga dhexdiisa ama bahalkii weynaa badda ku jira isagoo bartanka ugu sii jira ayaa waxa uu leeyahay laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin markaasaa ilaahay dhaqso u soo badbaadiyey ducaau lmakruub wey qofka kurbaysan ducadu akhriyay allaahu rabbii laa ushriku bihi shaya ilaahay waa rabbigayga wax kaloon la caabudayaana ma jiro waayahay ducooyinkanayna waa kuwe iyaguna ducaau liqaa'i alcaduwi wadi suldaan waa marka cadowga lala kulmo iyo di suldaanika awoodda leh dadkaa xoog badanoo awood sheegtay marka aad la kulanto dikriganaad akhrii ilaahayna wuu dubaynoo quluubtooda wax ku dhufan ama si unbaad uga fakan ama si unbuu kaaga jeedin ama sharkooda kaa fududaan ducadanaad akhriyaysa allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim ilaahay u dhuuntoodaanu ku gelinay dhuunta miyay soo dhaqaaqaya madda kol haddaad ilaahay ku gudubtay wa nacuudu bika waxaanu kaa magan gallay min shuruurihim ilaahay sharkoodaanu kaa magan gallay sharkay leeyina ilaahay kaa magan gallay ilaahay adigu iskaga kaaya gudub kuwan oo aanayna soo gaarinba allaahumma anta cadudi ilaahay cududaydii baa tahay macnaheedu waa taageerahaygii baa tahay kii taageeraya muciinkay ahaa wa anta nasiirii aduun baana ii hiilinaya cid kale ma haysto bika axuulu bika ataxarak weeye adaan kugu dhaqdhaqaaqayaa sababtaada marka bika axuulu xeelad aan yeeshaa waa sababtaada haddaan xirfadii xeelad aan wixii xun kaga wareega aan yeelanayo waa bika bisababika marka bisababika axuulu wa ataxarak sababtaadaan ku dhaqdhaqaaqaya wa bika asuulu ilaahow adiga sababtaada ayuun baanaan awood ku yeelan karaa wa bika uqaatil sababtaadun baanaan ilaahayow ku dagaalami karaya waaya marka asuuluna iyaguna waa sidaasoo kale uno waxa aan awood ku yeelan karayaa ilaahayow sababtaadun haddii cadow lala dagaalamayna sababtaadun baan ilaahay kula dagaalami karayaa xasbuna allahu wa nicma alwakiil ilaahay baa nagu filan mid arrinka loo dhiibtaana isagaa wanaagsan xasbuna allah ilaahay baa nagu filan wa nicma waxa wanaagsanaaday alwakiilu mid la tala saarto ereygaa waxaa yidhi nebi ibraahim markii dabka lagu tuurayay xasbiya allah wa nicma alwakiil ereygaa waxaa yidhi nebi maxamed iyo asxaabtii markii iclaamka laga soo daayey ee lagu soo baahiyey war dicaayada odhanaya ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum war bani aadamkii oo dhan baa gaashaanbuurtii gaaladoo dhan baa isu timid iskaga yaaca magaalada madiina iskaga carara meel la fadhiyaa ma jire col oo dhan baa isu yimide xasbuna allahu wa nicma alwakiil marka waa ducooyinka uu akhriyay qofka cadow ka baqaya ducaa man khaafa dulma suldaan ducaa man qofkii waa dikrigu akhriyay iyo ducadii khaafa ka cabsaday dulma suldaan ku awood leh gardaradiisa ku awood la gardaradiisa way habboon tahay qofku had iyo jeer markuu safarka yahay dad ka soo horbaxaane meela uu degayo ama garoomada iyo kowntarada shayaadiintu iyo gaaladu ay fadhfadhiyaan uu maraya iyo qofka daakirka ah ee adkaartan akhrisanaya cidina ma xaniibtay inta badan cidina ma xidhaysa ilaahay baa ka badbaadinaya allaahumma rabba asamaawaati sabci wa rabba alcarshi alcadiim ilaaha samooyinka iyo carshiga iska lahow kulli jaaran ilaahu jaarii noqo jaar waa difaac min fulaan ibnu fulaanin hebel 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 waa mid la garanayo magaciisa dee sheegi haddii aanad garanayna waxaad odhan min haadaa ismu ishaarad ku cayin marna ismi wax lagu cayimaa marna ishaaro min haadaa ilaahu kan soo liganee soo fadhiya meesha
وأحزابه يحسبياشيس من خلائقك أو خلقها كمده taageerayaashiis kaalka soo fadhiya taageerayaashiis ilaahayow jaariga noqoyga difaac ay yafruda calayya inuu igu xadgudbo ay yafruda calayya inuu igu xadgudbo ahad minhum mid iyaga kamidi aw yadqa ama uu igu gardaroodo waxaan ilaahay magan kaaga oon jaar kaaga ah oon difaac ka doonaya ka iyo taageerayaashiis inay ama igu xadgudbaan ama igu gardaroodaan ilaahoodu gardarodoodii xadgudubkooda iga celi azza jaaruk jaarnimadaadu way adkaatay وجل ثناؤك أمانت هذا ونكسناتي وجل وحوين هذا ثناؤك أمانت ولا إله إلا أنت إلا حق لقوا عابدا متشرون هذيك أهين وعلى سوقف وآخرية ذي كيبا ميلا وين دبي رايبا وعي سمالي ولا وحا لقوا آخرية ياسين كقيبتي ورسمها سدا سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يسرون وما يسارون إياهم حتى إنه النبي كو أخري عليه الصلاة والسلام مركي وبحيي قريقي قالوا أي قارك كهيين مركو كسي بحيين وكو أخري يدا لفتقايدو ما سقنا في علم السيرة شيء وي شاقان لكن ما سقنا انت سقنا هو انت ناد مركا أخريس عز جارك شارني ماذا أي أود بضت إنك إله إلا شاره هي وصار دعية وجل ثناؤك أمانت هذا وين أمانت هذا وين أود هذا بدن شارني ماذا أود الله أكبر الله أعز إلهي بك أود بدن من خلقه جميعا خلقه صورا كوكستا أود سكت إلهي بك أود بدن الله أعز إلهي بك أود بدن مما أخاف وأحذر وحن كعب سنين كبقنية أخاف وأحذر أن كحداري سنين كفي تشجني وحلا وحن صافر فريا ماشية وحنا كعب سنة يوردن ده إلهي بك أود بدن وسقن عليا أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو إلهي بنا أنقل إله كليونه يعني إله ندعيت كلك هو هلنين الممسك السماوات والأرض سموين كي يرلك الممسك السماوات السبع تضبط السمك هي وي أن يقعنا على الأرض إن يرلك كسر عن تضبط السماء إله كهيا يا سماء هل كذا كهيا سموين إله سأود بدر إلا بإذن سقط ورم بويان من شر عبدك فلان أطون كاغا هبل لا يراد شر كيسان كاما غنغلا يو جنوده علكيس يو أتباعه كو الدبا سعده يو أشياعه تاغيرياشيس جنودنا وعلك أتباعنا وكون حق الدمك السعد أشياعنا وتاغيرياش نعم لياشيس كلا نوع كوا صورنا إله وكان من قال يسقى من الجن والإنس والجن ينسي بله إلا ويس وطانه جن كي ينسي إن بدنوا لي دتايسو جيبية اللهم كن لي جارا من شره إله وشار إيجان نقو متقربية قاشانا إيجان نقو شركوده جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك مقعاقا ونكسنادو بركبت ولا إله غيرك 3 مرات 6 جربة دعاء الآخرين تايس كسي حفظ بالله هذا حسن مسلم كاخستك هلا أدبأ وحكولن دونا كانوا آخرية أنا محوية ويصير حيامه وحبي يقول آخرية مركز دبتنا وقفصنا ده يسكحف الدعاء على العدو يبقى الهباري الدعاء سلاح المؤمن قفك مؤمن كايوا هب ولي هي دعاء وانا عدو هيسنين هب كان بعد ادو هيستان ويسغو هيسن اللهم منزل الكتاب إلهي كتابك سو دجيه وسريع الحساب حسابتي سكا اي دغدغ بدن تهاي وهزم الاحزاب كاشامبورت إلهي وجبي اللهم هزمهم إلهي وجبي وزلزلهم إلهي وقلقل عقها دولك وقع هبقدان وهقريران وهفرنادان سدا سكو أخري النبي عليه الصلاة والسلام مركض ويرك بلابي دقالك وعدو كبلابي ودعوينك أخري ما يقول من خاف قوما كاسمد مدحي مد قونية يوحبوها قفك قراء انكعب صلاح مد بكبضان ضد بضان بكعب صنعي شياطين بكعب صنعي اللهم اكفنيهم بما شئت دوا دعاء اسككوبا لكن حكمة وين اللهم اكفنيهم إلهي ويقف كافي بما شئت وحا دونيس مسلم باوري اللهم اكفنيهم دادو قفكو إنها انكلا حفظي كروي وإنهم حفظي كروي اللهم اكفنيهم بما شئت اللهم اكفنيهم بما شئت انت ساكو في العالم
ducaau man asaabahu waswasatun fi liimaan waa qofka iimaankiisa waswaasuu kaga dhacay. asxaabta qaarkood baa nabiga waxay weydiiyeen midka iyo shaydaanku wuu nuu yimaadaa wuu noo sheekeeyaa markaasaa wuxuu ku leeyahay man khalaqa haadaa waxaan yaa abuuray ilaahay kan kale yaa abuuray ilaahay kan kale yaa abuuray ilaahay oo ilaahayna yaa abuuray buu odhanayaa. markaa nabigu wuxuu lahaa markuu midkiin caynkaasoo kala yimaad uu yidhaahdo saa su-aalaha ku yidhaahdo dee ilaahay ha ka magan galo oo ha joogsado oo erayadan buu markaa akhriyaya. waswaas baa kaaga dhacay shaki buu ilaahay xaggiisa kaaga ridaya markaa waa waxyaabaad kaga gaashaaman lahayd eed ku aamusin lahayd shaytaan ilaa haddaad sii hor kacdo khalaas jarku kaa tuuraya. yastaciidu billaah ilaahay buu horta ka magan gelaya acuudu billaahi min ashaytaan arajiim isticaadadu waataa. yantahi wuxuu ka joogsanayaa camaa waswasa fiihi waxaanuu shaydaanku kugu waswaasiyeyna ha sii wadine jooji oo iska soo xidh. tallaabada saddexaadna yaquulu aamantu billaahi wa rasulih ilaahay rasuushiisa waan rumeeyey ilaahay yaa abuuray ka fikiri maayo anigu waxaan leeyahay ilaahay caa abuurtayna ma sida isaga khaaliqa oo aan makhluuq ahayna wixii ka soo haray waa makhluuq. aamantu billaahi wa rasulih baad ugu jawaabaysaa shaydaanka. yaqra'u qowlahu tacaala markaasuu aayaddan akhriyaya oo ku munaasiba markaa meesha huwa alawwalu walaakhiru waalظaahiru waalbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. cidiba kaba horrayn ilaahay cidina ma abuurin. ducaau qadaa'i dayn marka had iyo jeer dayntu ay qofka ku cuslaato ducada uu akhriyaya la sheegi allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik ilaahayow igaga beeg xalaashaada xaaraanta wixii xaaraanan kugu caasii lahaa ilaahow xalaal igu arsaaq aan kaga maarmo. wa aqninii bifadlika caman siwaak ilaahow fadligaaga qanigaga dhig caman siwaaka cidda kaa soo hadha inaan ka maarmo adigunaan kuu baahdoonaan cid kale u baahanna. waa ducadaasaad akhriyaysa had iyo jeer marka dayni kugu siita. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال والدعاء إن هرو صمرنا الدين تنوى الله آخر وغلبة الدين وضلع الدين ضلع وعوي وعريسك ثقل عريسك الدين تلاذا يرقوا يقى حقبت dadku waxay haystaan in laga xoog bataa wax sahlan inay toobariyo un dee lagaaga kacayo kala dad cid baridaba dhimato. ducaa waswasati fi salaati wal qiraa'ah waswaaska salaada dhexdeeda iyo qiraada dhexdeeda marka salaada tukanaysa hadaad waswaasta ama aad quraanka akhriyaysa hadaad waswaasto adoo salaada ku jiraad ku ducadan akhriya adoo qiraada akhriya ducadan akhriya dadka qaar kood baa usalli daas maanta alhamdu bu ku celinaya inta faatixada dhameynaysa ama wala daalin taasi ka qabsanaysa qofba meel bay ka qabsataa dad badan marka waswaaska sidana lagu reebayo. a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim واطفل على يسارك ثلاثة صدح جرنا لنا عبده وحيرا خفيفة كبيفسي صلاة ده بكتير لنا عبده حركة غير بيفسينيس الحاجة سوي الصوت هاي يدوشدوا وحنا واحد سهلا مع قفكم كمان كوتشينكو قال الطبيب أيه فريرة ده بدح بقى أيه قبطان أصحاب العلاج فريرة بدح حتى قبطية حتى حده يترمي دوي كلا دوين تنبو كبحة كنا سوق عليه بلادو قبل لا إذا أي لا هاي الدلولة ذي دارك ومشي وين لا يرتو إن القفلان تعدي أبا كحران هداد كاحده قارت أنا قبضتي كلين قيل لا سكان ماينيا مركزين عن بيد حذاء الشيء عادو طفل سوا وهانيت كيس وهالكو قبل أبا يعرمه تاسنا واساس الله آخره يا ويه أنت أصاب بركة أيضا الدعاء يقول دعاء من استصعب عليه أمره qofka arin uu ku yara adkaaday ayaa isagana la sheegi doonaa. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم إلهي لا سهل فضيد مجره إلا ما جعلته سهلا وحيات فضيد سنبا فضد وأنت تجعل الحزن شيء مرقاد لو حد كدكتا إذا شئت مركض أنت سهلا واحفظه إلها وحفظ هذا مجرى واحد فضي سمويا وحي أدقنا مركز دوني سواد فضيسا إلها الرماء فضيدي إسقط مقانية مرتوت ما يقول ويفعل من أذنب ذنبه قفك الذنب قاله وحو كل واقع صمين يا للشيء ما من عبد قف أدون مجرى يذنب ذنبا ذنب الصمين فيحسن الظهور ويسد وناتين يظهر
ثم يقوم فيصلي ركعتين انتو استاغا لبا ركعدود تكنيا ثم يستغفر الله إلهي ويديسنيا دنبي داف إلا غفر الله له إلهي با وداف إلهي يا ودافay subhanahu wa ta'ala adigoo daahira caafimaad qaba qalbigaagu soo jeedo markaad Ilaahay barido istighfar weydiisato dambigu ka dhaafay ducaa tard shaytaan wa wasaawis shaytaanka wa ducadii lagu eriyay iyo nashuushadiisa iyo naxligiisa iyo dawshadiisa ila waa balaaye baasba qofkii ladaad yahay soo haraaciyay markuu isagoo hele al-isti'aadatu billahi minhu wa ana horta Ilaahay ka magan gasho a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim al-adaan وبين الأذان تبع الأذكار ذكر جنا دخري إن صارنا وقراءة القرآن كيف دخري دون مركز سداس ويا أذان كينا ده حديث الصحيح عن النبي وحكوا كل شيء إنه كعرره يسوق نقص حاجة تنك سيتين يسكو قرينه مركز قفك حتى هتو كشرة ده ولا جو أذانية اللي هو مدافع بكوية كلمات كل الردية حتى هتو قرية كاهلا كأذان وهذا دامي دون إسلامتي عيالك هادو كو سو دخ كلو isbaqaban weydaan ku aadaan shaarka haduu ku soo dhex gala ku aadaan iyagoo laga yaabaa inay raadaan uu waashay wadaadkii waa ka eedaamay laakiin adu waa digriday macnaha aanay gaarin moojada aanay gaarin baad adu ka hadlaysaa markaa al-adhkar wa qira'atu al-Qur'an الدعاء حينما يقع وحلقوا دعاء سنة يمرك أو دعاء ما لا يرضاه وحانو قف رالك أهين أو يغلب على أمري أما أرنكيسة كقالبة وحريس أو كقالبة أما أن كافر حين يمركو كل دعاء بسداد السوق العنيسة نفتي إلا نبلا يسبال الله سوك عيه محاضر عنيسة قدر الله وما شاء فعل قصر الرئيس هؤلاء نبو يقول له لو هورن هدو حيل لا هدان halka mari la miye waxa sindacan ereyga low iyo hadii iska ilaaliyo qadar Allah wama shaa faal ilaahay baa qadaray wuxuu doonaana wuu hirgalaya ilaahay wuu sameeyaa wuxuu doono saa isu qanci waa qadar aan laga baaqsanayn asad ku qaracad tahniyatu al-mawlud lahu wa jawabuhu iyaduna marka Hasan al-Basri bayntanina ka sugnaatay soo socota waa qofka mawlud lahu loo dhalo waxa lagu tahniyadeynayo iyo jawaabu isagu wuxuu ku jawaabayo hadii caruuri ku dhalato wiil iyo gabadh mid kasta ha ahaade dikrigana mashruuc ah oo salafku ay markaa oran jireen qofkii ilmaha uu dhashay baa inta loo oranaya sida ka aroostaba wax loo oran jiray isaguna jawaab uu bixinaya barakallahu laka fil mawhubi laka allah ku barakeeyo kan lagu hibeeyay wa shakarta alwahiba ilaahi ku hibeeyana aad u mahadnaqdi wa balaga ashudda ilmahanina waqtigu mudakaraya ha gaaro warusiqta birra samafalki sana allah kugu arsaaqo ilaahay ku barakeeyo mawhub laka waladkan lagu hibeeyay allah ku barakeeyo mahadnaqo ilaahi waahibka ah ee ku hibeeyana mahadnaqiisa allah ku waafajiyo ilmahanina ha taabagalo oo ha kacaamo ha barbaaro birigiisa iyo samafalkiisana allah ku siiyo adigana allah ku wanaajiyo xaqa ilaahay allah ku garasiyo waladka allah ku hagaajiyo waladka samafal allah ka siiyo waa duco kooban oo macna ballaaran ويرد عليه المهنأ قف كان إساق آهل لتهنيدي وحكو جواب أيا إساقنا الجوابية فيقول حرية بارك الله لك وبارك عليك إلهي أكو بركاي وجزاك الله خيرا خيرنا الله كوابالي ورزقك الله مثله هذه أنا كيغانا الله كو أرزاق وأجزل ثوابك ثوابك أنا الله ويني بوصي نغا تغي نعدل يا وحا مسلم ما يقع جوابها وناكسن با اي دعوينك اي بركه اي خيرك اسا لا يسودا ديبيا ما يعوذ به ما يعوذ به الاولاد وحرس حرك وبدك waxa xirsi xirka looga dhigaya iyo deyrka iyo ducada ayaalkana la sheegaya kaana rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam nabi maxamed wuxuu ahaa yu'awwidu al-hasan wal-husayn wuxuu hasan iyo husayn magan galin jiray oo xirsi xir iyo deyr uga dhigi jiray ducada uciidukuma waxaan idin magan galinayaa bikalimaatillaahi taama kalmadaha ilaahay ee dhamayska tirana waxigiisa iyo kalaamkiisa aban deyr idin ka dhigay min kulli shaydaan walba ilaahay kalmadihiisa ayaan idin ka magan galiyay waxba idin ma yeeli kara shaydaan wahaamatin iyo wax kasto wax qaniina hawaamku waa waxyaabahan wax qaniina ee sunta leh ilaahay baan idin ka magan galiyay kalmadiisa
ومن كل عين لامة إيا إلك الصاء مركا تاسنا وفضلك كتيرة قف كان بكان كأ دعاء إيا ذكرك مارتي لا أخرى إيا وناق لقاه لي إيا فضلك كتيرة والله أعلم.